kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay hadahan oo kale aad nooga barateen qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gedo lagu qaaday Saaka iyo dagaal xoogan oo halkaasii ku dhaxmarayo xubnaha weerarka ku qaaday iyo ciidamada xooga abaabul ciidan oo ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaramada midoobay oo soo faragelisay xiisadda ka taagan Laascaanood madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu cadaadinayo in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa dawladda federaalka ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in dhulboob ay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa ka soconaya abaabul ciidan iyadoo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ay xoojiyeen amniga magaalada Laascaanood si looga feejignaado dhagaraha ay soo maleegayaan ciidanka maamulka Soomaaliland ciidamada SSC Khaatumo ee sidoo kale ku sugan jiddo hore ee dagaalka ayaa sheegay in ay ka feejigan yihiin weeraro iyo xogo sir ah oo sheegayo in ciidamada Soomaaliland ay isku dayayaan in mar kale ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada SSC Khaatumo ayaa wacad ku maray in dagaal xoogan ay la geli doonaan ciidanka Soomaaliland haddii ay isku dayaan inay gudaha u soo galaan magaalada Laascaanood waxay ka dhawaajiyeen inay xoojiyeen difaaciyadooda isla markaasina ciidanka Soomaaliland ay ku adkaan doonto inay gudaha u soo galaan xarunta gobolka Sool Soomaaliland ayaa ku guul dareysatay inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyadoo Muuse Biixi uu ku haminayay in xoog uu ku maquuniyo reer Laascaanood balse taasi ay u suurageli weyday kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay ku adkaadeen dhammaan dagaaladii iyo duulaanadii ay soo qaadeen ciidamada Soomaaliland oo ay gadaal u riixeen sidoo kalena ay ka saareen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhanka kale qaramada midoobay ayaa si toos ah u soo faragelisay xiisadda magaalada Laascaanood ee u dhaxeysa Soomaaliland iyo dadka deegaanka waxana guddi xaqiiqo raadin ah ay u soo saartay arrinkaasi kuwaasi oo bilaabay qorsho uu kuurgelida xubnaha ka socda qaramada midoobay oo soo gaaray Garoowe ayaa halkaasii kula kulmay waxgaradka SSC iyagoo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood odayaasha kulankaasi ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Garaad Cabdirizaaq, Garaad Suufi, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed iyo afayeenka guddiga 33-da Caaqil Cabdirizaaq Falaalug wararka ayaana sheegaya in waxgaradka SSC ay khuburada qaramada midoobay la wadaageen warbixin iyo cadeymo ku aadan gobodfallada Soomaaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood SSC ayaa sidoo kale qaramada midoobay u gudbisay ashtaka ku aadan in Soomaaliland ay duqeyn ku garaacday shacab aan waxba galabsanin isla markaasina sababay jarimooyin sidoo kale odayaasha waxa ay guddigaasi la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday reer Laascaanood guddiga qaramada midoobay ayaa lagu wadaa inay la kulmaan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi si ay ugala hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo soo afjaro dagaalka sidoo kalena loo caawiyo dadka ay dhibaatada soo gaartay intaasi kadib quburada ayaa waxa ay u gudageli doonaan baaritaankooda ku aadan dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay halkaasi dagaalka Laascaanood ayaa qaatay muddo bil ah waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah oo waxba aan galabsanin kadib markii lagu kor dagaalamay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta magaalada Baar Dheere ee gobolkaasi uu ka dhacay weerar ismiidaamin ah kaasi oo lagu qaaday guriga martida ee degmada wararka ayaa sheegaya in guriga martida ee weerarka lagu qaaday ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka
دوقة جوكتا قرحة اسمي ذا منتا ايانا لغا مغلي قداها مغالا دا ايا نواحيقي دا يدو عركة اسكو شريري اورو سيدا ايشيغين دادك ديگان كا وراركا ايا انتا سيكو سيدر ايا ان ويراركا قرحة اي كودا وعمين قدوميها قبل كجدو احمد بول لقريد ايا ابان دولها قي ايبتا افرتانية سدحاد عيدا مفر بدن ايانا قاري قوبتا ويراركا وكد عي وحنا قبيا هان بالله حيري دمان ودوين كسو قلو ايا كوا كبا حدق مدى بار ديري اي قبل كجدو دادك ديگان كا ايا شيغ ايا ان دوق الرساس تا دعيسو ايهو بيال ولي لغا مقلا يو اي قريغا مرتدا اي ويرر كا اسميدا من تا اهلغو قاضي داو دا وحي كسو كردو ويرر كا سي خساراها كرد شي وحنو دين كوسو قد من دونا ورر كينا نغسو آدن دنك كلا دولة دا فدرال كا ايا قاضي تلا بهور له او شعب كا دگن قريها بنجي قد حي ee Bangariyo looga saarayo dhulkaasi kadib warqad ka soo baxday maxkamada gobolka Banaadir oo amar siisay taliska booliska maxkamada ayaa booliska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaasi oo danguud ah kuna yaalo xaafada Buule Xuubey ee degmada Wadajir ciidamada booliska oo fulinayo amarka maxkamada ayaana burburin ka bilaabay xaafadaasi waxaana la arkayay alaabo dhulka daadsan iyo dadweyne qeyla dhaaminayo arintan ayaa dhalisay xiisad xoogan iyo hadal hayn waxana ka mid ah dadka ka falceliyay arinkan iyaga ah siyaasiga lagu magacaabo Cali Yare Cali oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii hore amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Cali Yare ayaana si weyn u dhaliilay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud Cali Yare ayaa waxa uu yiri dawladda waxay soo saartay amar ah in shacab gaar iyo 3200 oo qoys oo reer Buule Xuubey ah si awooda in looga saaro dhulka ay degan yihiin dhulka ayaa ka bilaabanaya derbiga Hotel Jazeera gaar ahaan gurigii uu deganaa hoggaamiyihii weynaa Maxamed Qanyare Afrax ayuu yiri Cali Yare sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya isagoo kula taliyay in uu ka leexdo wadadii dhulboobka oo uu sheegay in hore uu u sameen jiray haatanna looga digayo shakhsi ahaan waxaan ku jiray buu yiri dad badan oo aaminsanaa in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan doono wadadii hore looga bartay ee boobka dhulka hantida guud ahaa madaxweyne sharaftaada ilaasho oo in magacaaga dalka lagu boobo iska diid shacabkana ha loo turo ayuu yiri gudoomiye ku xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir waxa uu intaasi sii raaciyay oo yiri sidii hore u dhacday dadka ka baxso ee daba ka dhiso waxaa laga dhaxlay natiijadii 4-8 Febraayo ee 2017kii ayuu ku soo gabagabeeyay qoraalka Cali Yare uu ka soo saaray dadkaasi sida xoog ah dhulka looga saaray guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeeyayna muuqaalkana daawanayseen tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaal kale waxaanu haatan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.